مصطفى محمد عثمان او اه ويلير او تدوب بلو جرائس لما كان كحن وصنا يوانها ايا وها حالدي سعف مات كفالة قاضي قدوميها قبل كبنادر اهنا دوقة مغالا دي مقدشو مدن تابد عبد محمد ايضا مانت محمد دير لو قاضي دالك تركي قاع سي حالدي سعف مات وح لو قبتو ما دام دقاتير تقوده دالك كهول قشا اي شيقين انا نودن كوحبا لو قبن كرين دوقة مغالا دي مقدشو تابد عبد محمد او قرون كادن عادي كسوكو تيي محمد مصطفى عثمان ايهو يديسا ايه وحاو لها اللي ورباهينتا يساقو اقو باقي بلوشادة سوماليات انا يسعاويان اسكونا نحريستان حكومة سوماليات اقو باقا ملك سيجوغان انا اتكاقب قادتان اسود يعني داريالي دا ان قفك انا نقوغي نعما اود عن الهير مركادو استاكتان او ادرونتي كاقب قادتان الهين عجي حسنات بو انكسينيا ومد سوماليات نوحي اوكتا انا اسود مقامنا هاي وارون قرشياشي نوحي كجرتا inaan ilaahay idinkii ismaashaan ka sameeyno isbitaal caalami ah oo dalka dibadiisa looga maarmo oo hadafkeena fog u yahay inaan adeega caafimaadka aan hormarin wax badan ka qabano laakiin intaan ku gaareyno macnaheeda ma dalka dadkeena inaan helmaabno hal qof hadii aan wax weli karno waajibna saaran waay waa direena insha Allah ta'ala awoodeena ku xiran tahay ummada Soomaaliyeedna waa la kaashan doonaa hadii ilaahay gaarsiiyo si ay ayagana qayb uga qaataan waxaan ugu baaqaa Soomaalida meel kasta ay joogto ويل كاسير محمد يار اسغنا محمد يار الايرادا محمد مصطفى عثمان اسغنا ان شاء الله تعالى نضل قرب قشان ددك اسطنبول جوجو وا نو بلان قادين ان قيب وين كا قادن دونا ان شاء الله اي ماشي اوو تغي دونان اي سالكا جين دونان لكن قفل بو حقو باقيا حسنات كان سعودا كا قيب قاتا ارغتيده فوق او ان ان ييلانو اسبيتال عالمي مغالدا مقدس اسبيتال عالمي اه او واخ كا قبان كرا او ادلكا ديبديس لوغا مارمو كو غاري دونا لكن انتان كو غارينو ددكينا مودن انن يعني ka qayb qaadano u gargaarno garabkooda buuxino waa inaan 4 la saac buuxina hadaan awoodeena ay tahay hadafkaas fog aan leenahay waa ku gaari doonaa insha Allah ilaahay safar guul leh ka soo siiyo umado dhana waxaan leeyahay soo kala uga qayb qaata aad iyo aad u mahadsantiin 17ka bisha November ee sanadkan ayaa sidaan oo kale duqa magaalada Muqdisho waxa uu kafaala qaaday xaaladda caafimaad ee Maxamed oo ah wiil 7 sano jira oo isna ka xanuunsanayay wadnaha kaasoo xaaladiisa waddanka wax looga qaban waayay isla markaana loo qaaday dalka Turkiga sidaa si la mid ah ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu 25ka bisha November ee sanadkan uu kafaala qaaday xaaladda caafimaad ee Seenab Ibrahim Abdi oo jirtay muddo 9 cisha isla markaana dhabarka dambe kaga soo baxay nambar weyn oo halis geliyay nolosheeda taas oo dhaqaatiirta qaar ka deeriyeen balse waxa kafaala qaaday xaaladeeda caafimaad mudane Taabid Nuur Saciid Taliin telefishiga qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho.